waa sunna munaasabadaha ciidaha iyo munaasabadaha qaranka sida 18 May in laysku hambalyeeyo, laysa salaamo. Maalmahaas waa maalmo farxadeed. Anigoo markaa ka duulaya munaasabadan 18 May ee madaxbannaan ee Soomaaliland, waxaan halkan hambalyo salaan iyo ducaba uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Sayliici, dhammaan golayaasha qaranka sida golaha wasiirada, guurtida iyo kan baarlamaanka. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan shaqaalaha hamaakaydka shidaalka, berbera iyo shirkadaha iyo dadweynaha macaamiisha nala leh. Waxaan sidoo kale salaamayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliland nooc kastoo yihiin, shaqaalaha weynaha Soomaaliland meel kastoo joogaan, madaxda gobolka Saaxil sida guddoomiyaha iyo maayarka magaalada Berbera, iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliland oo aynu maanta oo kale isku hambalyeynayno munaasabadda qiimaha leh ee 18 May. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa munaasabaddan teeda sanadka kale inuu inagu gaadhsiiyo caafimaad, nabadqab, bashbash iyo barwaaqo iyo horumar.